ilmaha inaad guri uga tagto waxa ka qiimo badan inaad diin uga tagto inaad dhaqaale u samayso waxa uga qiimo badan inaad isaga qof ka dhigto jira oo nool oo muslima hadduu qof muslima noqdo oo naftiisa ku kalsoon meel uu seexdiyo wuxuu cuno isaga raadacaysanaya adiga xilka ku saarani kaama xilka ku saarani waxa weeyaan falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebi ibraahim oo u dardaarmaya carruurtiisii islaamnimo nebi yacquub oo markuu geeriyoonayo u yeedhay oo ku yidhi maxaa caabudaysaan aniga dabaday oo ay u sheegeen ilaahaad adigu caabudaysa iyo abbayaashaaba ilaahay caabudayeen baannu haysanaynaa ambiyadu dardaarankay ka tegayeen wuxuu ahaa islaamnimo ku dhinta mu odhanin war xoolaha maxaa ka yeelaysaan reer kastaa u maamulaysaan daarihii sidaa odhan doontaan reerka ma ururin doontaan baabkaa uma bilaabine qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inuu diin ka warramay saxaabadii markii ay dunida ku faafeen bershiya markii dagaalladu ka socdeen xarbilqaadisiya 30,000 oo muslimiina baa dagaal ku jiray iyo dad 200 oo kun ku dhadhow oo gaala ah dabeetana markii dambu ninkii gaalka ahaa meesha joogay wuxuu yidhi bal iigu yeedha nimankani waxay doonayaan 3 nin buu kolba mid yidhi hallay soo diro waa loo diray wuxuu u weydiinayaa uu leeyahay warnimayo haddii meeshiinnii dhulkiinna waan oga waa iska saxaariya meel qaraxee aan xoola idin siiya noqda xaggiinnii ku laabta wuxuu weydiiyey maxaa idin soo bixiyey dhulkiinna idinka keenay dee wuxuu isleeyahay waxay odhan doonaan xoolaannu doonaynaayo waa meel abaaraannu ka nimi waxay ugu jawaabeen ilaahay baa na soo bixiyey waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarro addoonsiga is addoonsadaan oo aannu u saarro ilaa cibaadati illaahi waxdah ilaahay inay addoommo u noqdaan cidhidhiga adduun inaannu ka saarno ballaca aakhiro u saarro diimaha kale cadaalad xumadooda inaannu ka kaxayno oo diinta islaam geyno idan waxay leeyihiin wixii ugu weynaa baannu haynaa nimanka caynkaa leh iyagoo dhowr bilood dagaal ku soo jiray ayuu ninkani wuxuu rabay inuu hankooda jabiyo dabeetana kaarbadka cas baa la dhigay sariirtii boqorkana waa loo dhigay nin ka midaa soo socdayoo wuxuu la soo dul maray faraskiisii yaraaye gaabnaa meesha korkeedii dabeetana barkimooyinku meesha dhigay buu xadhigga ugu xidhay faraska wuu soo dhaqaaqo waxay idhahdeen hubka boqorka loolama tago idinkaa ii yeedhay buu yidhi haddaydan rabin waan iska noqon doonaa yacni kaana yactazu binafsih inuu isagu muslimiyey ustaadi alcaalam inuu yahay waxyigii ugu dambeeye samada ka yimi inuu sido ayuu isu arkayey ma u arkayn boqorkan iyo qadifadiisa cascasi wax qiimaa inay leedahay 3 nin ka midina siduu u soo socday ayuu dee boqorka hortiisa alla fadhiistay oo laga hadlaaya sariirta boqorka dhinaceeda kaluu isna fuula markaasaa la qabqabtoo la soo tuuray suu yidhi maan moodaynin inay addoommaysu tihiine waxaan idin moodayay dad siman oo dee diin haysta ee in badhna rabbiya sheeganayaan badhna dhulka la dhigayo maan moodayn idan waxay arkayeen dadkaasi diintu inay tahay wixii ugu qaalisanaayo iyagu sitaan laakiin xoole may wadanin waxba may wadanin aniga markaa weedhaydu waxay tahay war foqoro ma tihidin diintii rabbaa aaminsantiinoo sitaan dadkaa u timaadeen baa foqoro ah oo diin la dadkaa u timaadeen baa caydh ah oo aan waxba haysanin dadkaa u timaadeen baa aakhire moog idinkuna habbi'ina oo diintiinnu yay xumaanina ilaashada oo garta wixii ugu qaalisanaa inaa haysataan dee dadkana gaadhsiiya xil baa idinka saarane